أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسر دواد ورار كابيني مع أعلن سيدة ميديا فضلاً هدان نوغو عصبتهاي سبسكرايب ساركم بيلك فرود داو وراركي وقدم بيي واحابيني مقاميس وقلي سوغدا بحساسي اي نوصو سعودة فضلاً نلاتشوك حب حساسي وراركي وقدم بيي مناسبة قبدا شركة ولا تشيكا قران اي كسعودة مقالد مقدشو سيدو كلميدو قمشارحين تمعارد كايا حل كاسي كسوقيب قليا madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo ayaa la filayaa asigoo aan waxba ahayn inuu ka soo qayb galo hase ahaatee waxa ka hadli doona kow todobada qofood oo saxiixayaasha ah oo ku jira duqo magaalada muqdisho waxa magaalada muqdisho ka socdo qabanqaabada munaasabada lagu saxiixayo heshiiskii fulinta doorashada iyadoo lagu casumayo dhinacyada kala duwan xarunta afisyoone ee teendhada loo yaqaano ayaa lagu wadaa in lagu qabto xafladda iyadoo ay ka soo qaybgali doonaan saxiixayaasha heshiiska madaxweynaha xilkiisu dhammaaday musharaxiinta madaxweynaha wakiilada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kala duwan oo ay ku jiraan wakiilada beesha caalamka heshiiska la saxiixayo ayaa la sheegay inuu dhigayo in muddo saddex bilood ahi lagu qabto doorashada iyadoo wixii ka soo noqda heshiiska ee fuli waaya ay go'aanka gaarayaan saxiixayaasha oo ah todoba xubnood waxaana booska madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo lagu bedelayaa ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble oo haddaba hogaaminaya shirka wadatashiga qaran waxaa shirka ka hadli doona madaxda saxiixayaasha iyo wakiilada xubnaha ka qaybgalaya oo ay ka mid yihiin musharaxiinta madaxweynaha sida xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed muddo dheer kadib waxaa is horfadhiisan doona ama iska soo muuqan doona madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday iyo midowga musharaxiinta mucaaradka uu hogaaminayo sheekh shariif sheekh axmed iyada oo gabagabada la siin doono madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee ku dhigan kursiga ummadda soomaaliyeed ee filla soomaaliya si kastaba ha ahaatee wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in heshiiska halkaasi lagu gaaray lasoo bandhigi doono hase ahaatee khudbadaha halkaasi ka baxa si toosa ayaad calansida meediya uga dhagaysan doontaan haddii rabbi qadaro maadaama wariyaheena uu halkaasi ku sugan yahay khudbadaha kala gooni gooni ah wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonnaa dhinaca kale ciidamada dowladda federaalka soomaaliya oo deegaano hor leh kala wareegay ururka al-shabaab guulo waaweynna soo hooyey wararka naga soo gaaraya gobolka shabeellada dhexe ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka soomaaliya ay kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobollada dhexe ee maamulka hirshabeelle howlgalkan uu horkacaya taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya jenaraal odawaa yuusuf raaga ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ciidamadu ay kula wareegeen deegaanada war dhagax war ciise galleef qoor dheere jilable iyo califool dheere wararka ayaa sheegaya in deegaanadaasi ay horay ugu sugnaayeen dagaalyahanada al-shabaab balse dagaal kooban kadib ay isaga baxeen deegaanadaasi saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ka hadlay howlgallada ayaa shaaca ka qaaday inay jab xooggan iyo khasaare ku gaarsiiyeen dagaalyahanadii ku sugnaa halkaasi ila deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada dowladda soomaaliya ay fariisimo cusub ka samaysteen deegaanada ay kala wareegeen kooxdaasi al-shabaab markii lala wareegay kadib xaaladda ayaa muddo kacsaneed waxaana dhadhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa halkaasi iyada oo laga cabsi qabo inay soo rogaal celiyaan kooxda argagixisada al-shabaab taliyaha ciidamada xoogga dalka oo baryahan ku sugnaa gobollada shabeellada dhexe ayaa abaabul iyo dhadhaqaaqyo xooggan oo militari ka wada deegaano ka tirsan maamulka hirshabeelle al-shabaab ayaa weli ku xooggan deegaano ka tirsan gobollada hiiraan iyo shabeellada dhexe iyaga oo weeraro culus ka soo abaabula deegaanada ay haystaan maamulka hirshabeelle dhinaca kale magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay waxaa maanta lagu qabtay shirka golaha amniga kaas oo toddobaadkii mar la qabto loogana hadlo amniga guud ee magaalada baydhabo iyo deegaanada ku xeeran wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka koonfur galbeed isaaq cali subug ayaa shir guddoomiyey shirka golaha amniga koonfur galbeed waxaana si weyn loogu faaqiday sidii wax looga qaban lahaa dhacdooyinkii maalmahan ka dhacayay magaalada baydhabo shirka waxaa warbixinno la xiriira amniga looga dhagaystay saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybta lixdanaad booliiska nabad sugidda amisom iyo saraakiil kale kuwaasi oo sheegay in guud ahaan amniga deegaanada koonfur galbeed uu yahay mid aad wanaagsan wasiirka amniga koonfur galbeed isaaq cali subug ayaa faray saraakiisha laamaha amniga in ay joogteeyaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada baydhabo iyo deegaanada hoostaga sidoo kale wasiirka ayaa bulshada ka codsaday in ay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago falalka amni darrada keeni kara shirka amniga koonfur galbeed ee maanta la qabtay ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli toddobaadkii lasoo dhaafay ay dhowr jeer falal amni darro ka dhaceen magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay fadlan nala joog oo daawo warbixinadii ugu dambeeyey ee siyaasadda cakiran ee dalka
فضلا دب الدور كيني هري إيه على سيد الميديا حق حساسية وكيل كقرميد الميديا وقابل سان صوماليا وفرين إيه الدقنين علوس قدر أي شركة كسعودة مقالة مقدشة سيد وكالا وحا ويري دقالة دي إيه مدى كرون سيجي كدعي مقالة مقدشة قركة أيه أفوشي بربر إيه دب الدع حوغن أو سبب أو أها فرماجو وكيل كحق هيا هقود إيه قرميد الميديا وقابل سان صوماليا جيميسي سوا مايا شيغي إن أي قصب تهي إن شركة ودتا شيغي مقدشة كسعودة أو دليو هشيس هر سيدي كرا إن دل كدورش لوغا قبطو waqtiga ugu gaaban ee ugu macquulsan heshiis la'aan iyo daacadnimo iyo niyad wanaag lagu fulinayo goolihii la gaaray sanadihii tagay waa ay lumi doonaan taa oo keeni karta amni iyo xasilooni darro dheeraad ah ayuu ka digay James Swam oo ka hadlay kulanka uu golaha amaanka ka yeeshay arrimaha Soomaaliya isagoo ka hadlay ismar waaga siyaasadeed iyo muddo kororsigii laga laabtay ee horseeday in lagu dagaalamo magaalada Muqdisho ayuu James Swam yiri Soomaaliya qarka ayay ka soo laabatay marxaladii ugu xumeed abid isla markaasina burbur ayay cagta saari rabtay James Swam ayaa ku cadaadiyay hoggaamiyasha ku shirsan magaalada Muqdisho inay raadiyaan tanaasul kana shaqeeyaan sidii loo qaboojin lahaa xiisadda ayada oo la eegayo danta shacabka Soomaaliyeed isla markaasina waa qasab in ay xal degdeg ah keenaan hadii aan la gaarin heshiis horumar laga sameeyo ahmiyadda qaranka waa ay wiiqmi doonaan ama ay ka sii dari doonaan waa ay baabi'i doonaan sida amniga dhaqaalaha iyo waxyaabaha horumarka ayuu ka digay Mr. James Swam shirka wadatashiga ee ka socda Muqdisho ayaa la filayaa in la soo gabagabeeyo iyada oo wararka ay sheegayaan in heshiis laga gaaray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo isna ka hadlay kulanka golaha ammaanka qaramada midoobay ayaa sheegay in madaxda Soomaalida ay heshiis ka gaareen arrimihii la isku hayay ee doorashada ku saabsan laguna dhawaaqi doono sida uu warka u dhigay si kastaba ha ahaatee Mr. James Swam ayaa ku cadaadinaya shirka magaalada Muqdisho ka socdo in heshiis fiican laga gaaro haddii kale caqabad ay la kulmi doonaan sidoo kale waxa uu yiri waqtigii Muqdisho dagaalka uu ka dhacay Soomaaliya waxa ay ka badbaaday burbur halis ah taasna waxaa sabab u ahaa madaxweynaha kale taliska ah ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo ilaa dhowr bil iska dhex fadhiya filla Soomaaliya waa madaxweynihii ugu horreeyay tan iyo markii Soomaali la aasaasay oo bilaa doorasho bilaa sharci darro ku fadhiya kursiga filla Soomaaliya dhinaca kale xog culus hal arin oo Cali Guud laabay ka hortaagan inuu heshiis qaran la sameeyo beelweynta xawaadle ee ugu tunka weyn Hiiraan ila wareedo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guud Laabe ayaa sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle uu dhowr jeer isku dayay in uu la heshiiyo beelweynta xawaadle oo diidan maamulkiisa laakiin uu la kulmay caqabad ilaa iyo haatan taagan xubnaha ka tirsan xafiiska madaxweynaha ayaa sheegay in madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed uu dalbaday in looga dambeeyo beesha uu ka soo jeedo ee xawaadle isla markaasina uu awoodi waayay in uu wada hadalo la furo sidoo kale madaxweyne ku xigeenka ayaa diiday in la dhinac maro oo ay xawaadle qof kale kala hadasho arrimaha Hirshabeelle taasoo ku tilmaamay in ay meel ka dhac ku tahay mataladiisa wax badan ayaa isku daynay laakiin madaxweyne ku xigeenka ayaa yiri yaan la ii gadaal marin balse waxba kama keenin in si toosa madaxweynaha ula xiriirana waa diiday ayuu yiri la taliya sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha oo la hadlay warbaahinada qaar Cali Cabdullaahi Xuseen Guud Laabe oo madaxweyne ah muddo ka badan lix bil ayaa ilaa hadda wajahaya diidmo xoog leh oo kaga imaanaysa beelweynta xawaadle oo ka mid ah beelaha ugu tunka weyn maamulka Hirshabeelle beeshan ayaa diiday doorashadii uu ku soo baxay Cali Guud Laabe wuxuu ku saaray madaxweynaha waqtigiisa dhammaada Farmaajo ayada oo ku dooday in heshiiskii lagu dhisay Hirshabeelle uu ahaa inay leeyihiin madaxweynaha halka beesha Guud Laabe ay leedahay caasimadda inkasta oo kuwa arrintaasi diidan ay sheegeen in heshiiskaasi uu ahaa hal muddo xileed oo aanu ahayn weligiis si kastaba ha ahaatee Cali Guud Laabe ilaa iminka lama caleema saarin lix bil ayuu sii maraya Hiiraanna waa uu ka digi laayahay dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.